kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyadeena. Barnaamijkan waxaa si gaar ah ugu eegaynaa Abiy Axmed oo ahaa guuleystihii abaalmarinta nabadda ee hadda macluusha dhex yaalla, iyo maxaa ka jira heshiiska ay wada gaareen isaga iyo Tigre. Haddaba wararkaas ayaanu ku eegaynaa qaybta hoose. Aragtidiina ayaad noo reebi kartaan barnaamijyadeena, sidoo kale muuqaalkeena la agsaro shirgelay. Aynu ku bilowno, Abiy Axmed wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize sanadkii 2019. waxaa safka hore kaga jira mid ka mid ah saraakiisha dagaaladii sokeeyey ugu dhiigga badnaa Afrika daadiyay. Hadda 4 Oktoobar, Abiy Axmed ayaa loo dhaariyay xilka markii labaad oo uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Laakiin qofka ku guuleystay abaalmarinta nabadda sanadkii 2019 kadib markuu dib u heshiiyey ama dib ula heshiiyey dalkiisa, dalka Eritrea, taas ayaana sababtay inuu dib u hantiyo abaalmarintan nabadda ah ee Nobel Peace Prize. Waxaa la kulmay dhaleeceyn xoogan oo caalami ah oo ku aadan sida uu maareeyay dagaalka Tigre. Dagaalka sokeeyey u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda xoreynta ee dadka Tigreega ee TPLF ayaa bilowday ku dhawaad 1 sano ka hor, wuxuuna gabi ahaanba burburiyey gobolka waqooyi ee Itoobiya iyo gobollo kale oo diris la ah. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay macluul daran oo ka jirta guud ahaan Tigreega, iyadoo wararku ay kufsiga iyo dilalka baahsan ay dunidu gelgeleen oo ay aad u gaareen. Qixitaanka waxaa si gaar ah u eegaynaa dagaalka sokeeyey Itoobiya. Waa maxay xididadiisu? Yaasa dagaalka ku lug leh? Waa maxay eedeemaha xadgudubka galmada? Waa maxay Eritreyaanka lagu eedeenayo oo lugta ku leh dagaalka? Sidee bay u ekaan doontaa waddada nabadda ee ay wada gaarayaan dhinacyada? Asalka dagaalka sokeeyey hadda jira waxa uu dib ugu noqonayaa dagaalkii sokeeyey ee 1991-kii. Dibadda dimuqraadiga shacabka Itoobiya ee EPRDF oo isbahaysi ka kooban 4 xisbi laakiin ay u badan yihiin TPLF ayaa isku koobay awoodda dowladda kadib markii ay meesha ka saareen dirgigii oo ahaa taliskii militariga ee Itoobiya ka talinaya 1947-kii ilaa 1991-kii. 4 xisbi waxay kala ahaayeen TPLF, xisbiga dimuqraadiga amaxaarada, xisbiga dimuqraadiga oromada, iyo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga dadka shucuubta koonfureed. Hadda cadaynta qowmiyadaha waa muhiim. TPLF waxaa iska leh dadka qowmiyadda Tigreega, laakiin labada qowmiyadood ee ugu weyn Itoobiya waa oromada qiyaastii 35% iyo amaxaarada oo qiyaastii 72%. Isbahaysiga ee TPLF gacanta ku haysay ayaa xukumaya 72 sano, iyadoo siyaasiyiinta ee lagula kacay caburin qoomamo iyo diiwaanada dheer ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha oo ay wehelinayso xarigga hogaamiyaasha mucaaradka iyo suxufiyiinta BBC-da sida ay warisay. Xukuumaddii EPRDF waxaa faquuqay oromada iyo sidoo kale amaxaarada Soomaalida, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwa ugu badan dalka Itoobiya. Inkastoo aynan Soomaalidu saameyn ku lahayn siyaasadda dalka, qowmiyadaha oromada, amaxaarada iyo sidoo kale xubnaha kale, xubnahooda fulinta ayaa guddoomiyey TPLF, waxayna ka codsadeen xisbigooda bishii Abriil 2018 iyagoo ka qayb qaata codeynta xilligaas. Bedelkii waxay ugu codeeyeen in Abiy Axmed oromo ah laga dhigo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed isla markiiba waxa uu isku daray dhammaan xisbiyadii EPRDF marka laga reebo TPLF iyo xisbiyada kale ee mucaaradka si uu u abuuro xisbiga barwaaqo oo hadda ka taliya Itoobiya. TPLF ayaa diiday inay ku biirto xisbigan cusub. Waxay ku dhawaaqday Abiy Axmed inuu yahay taliye sharci darro ah, isagoo waa xisbigoodii u raray Tigre oo ay sii maamusho maanta. Abiy Axmed hase yeeshee waa waqti kuma lumin, maadaama saraakiishii TPLF oo xilal muhiim ah ka hayay dowladda laga saaray islamarkaana laga wada saaray awooddii Tigreega ee militariga Itoobiya. Dagaalkiisii ahaa inuu dib u soo celiyey xiriirkii Eritreya oo Itoobiya muddo 20 sano ku dhex jirtay colaad xuduudeed, oo sidoo kale lagu abaalmariyey abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019 ayaa sii fogeysay TPLF. Laakiin TPLF uma fadhiisan si aamusnaan ah markii ay weerar ku qaaday taliska waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee waa ENDF la yiraahdo 3 Noofembar 2020, oo loo arkay in ay tahay taariikhda rasmiga ah ee uu bilaabmay dagaalka sokeeyey hadda ka socda Itoobiya. Ciidanka Abiy Axmed waxa ay qaadeen weerar argoosi ah oo karana TPLF waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah gobolka Tigre, waxayna dhiseen dowlad ku meel gaar ah, waxaana loo magacaabay madaxweyne ku meel gaar ah oo Tigre ah. Isla bishaas Noofembar 2020, ciidamada Abiy Axmed waxay qabsadeen Makal
waacaasmada tikre iyadoo ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in talaabada xigta ay tahay in la ciqaabo dambiilayaasha TPLF oo la keeno maxkamad sharci ah oo la sheegay sida ay warisay The Guardian. Si kastaba ha ahaatee tan iyo markaasi warbixinno naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kufsiga ayaa la soo bandhigayay. Dilalka waa dilal wadareedku aad ayay ugu badan yihiin guud ahaan tikreega oo cilmi baarayaashu waxay ku guuleysteen inay soo ururiyaan liis ugu yaraan 1900 oo qof oo loo aqoonsaday oo ciidamada Itoobiya ku dileen tikre, sida lagu sheegay warbixin gooni ah ee qortay The Guardian. Kadib waa qabsashadii maqal iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee tikre, xoogii daacadda u ahaa TPLF waxay dib isu soo abaabuleen iyaga inay yihiin ciidankii difaaca tikre ee TDF, waxayna dib ugu laabteen miyiga iyo buuraha tikre halkaasi oo ay ka bilaabi jireen weerarada weeg jabhadeen iyo sidoo kale ku dhufo ka dhaqaaqa. Bishii Juun 2020 TDF ayaa dib u qabsatay maqal, waxayna howlgalkeedii waa ku fidisay magaalooyin kale oo tikrega, halka saraakiishii dowladda kumilgaarka ahi ay ka carareen magaalada. Si kastaba ha ahaatee, go'doomin dhab ah oo ay xukuumadda Abiy Axmed ka sameysay gobolka Tikre ayaa jirtay in ka badan 3 bilood tan, iyo waxaa ka mid ah in la xadido raashinka iyo dawooyinka la soo geliyo gobolka iyo kala geynta adeegyada isgaarsiinta iyo sidoo kale bangiyada, kuwaasi oo isku dhaf ah ayaa abuuray xaalad macluul u eg musiibo iyada oo 4 milyan oo qof oo halis ugu jiraan gaajo, sida ay wariyay Reuters. Qaxooti badan ayaa u qaxay Suudaan, in ka badan 70% dadka Tigreega waa u baahan yihiin gargaar cunto, sida BBC-du ay sheegtay. Taariikhdii ayaa Eritrea soo gashay waqooyiga Itoobiya, iyadoo laftirkooda waxay u baahan tahay aragti gaar ah. Qudbad mahadnaq ah oo uu jeediyay baarlamaanka Itoobiya wax yar un kadib markii uu dagaalku sukeeyay bilowday bishii November 2020, Abiy Axmed waxa uu ku adduucday in Eritrea ay quudisay caawisay ciidamada Itoobiya intii uu socday weerarka hore ee TPLF, taas oo u suurta geliyay in dib ula dagaalamaan TPLF, sida BBC-du ay sheegtay. Inkastoo ay dowladda Eritrea ay hogaaminaysay ama hogaamiye uu ka ahaa madaxweyne Aase Afwerki waay beenisay arrinkaasi, haddana kooxda TPLF iyo saraakiisha UN-ka waxay ku andacoodeen in askarta Eritreanka oo mararka qaarkood ku libisan dareeska ciidanka Itoobiya ay joogaan Tikreega iyagoo caawinaya Olole Axmed, waa Abiy Axmed uu ku doonayo ee ka dhanka ah Tikreega, sida uu qoray Fox. 23 Maarso, Abiy Axmed laftirkiisa ayaa qirtay joogitaanka ciidanka Eritrea ee Tigreega, laakiin waxa uu ku dooday in Eritrea ay ka walwalsan tahay in ay soo weeraraan kooxda TPLF iyo in ciidamada Eritrea ay baxaan marka ciidamada Itoobiya ay xakameeyaan xaaladda. Ciidamada Eritrea ayaa la sheegay inay ka baxeen Tigreega kadib markii TPLF ay dib u qabsadeen maqal, laakiin joogitaankooda iyo ku lug lahaanshahooda dagaalka Abiy Axmed ee ka dhanka TPLF ayaa muran dambe ka taagnayn. Haddaba maxay la taraya arrinkaasi, ama maxaa la taraya ka jira? Sida laga soo xogtay aqoonyahan Ugaan Kibraba, madaxweynaha Eritrea waxa uu go'aansaday inuu caawiyo Abiy Axmed sababtoo ah waa cadowgii hore ee TPLF. Asalka cadaawadda Eritrea ee ku wajahan TPLF waxay dib ugu soo noqonaysaa dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ee 1998-2000, markaas oo isbahaysigu uu hogaaminayay TPLF ay xukuumaddu hayeen. Dib taariikhdii hore ayaan u eegaynaa, intii uu dagaalku socday ciidamada Itoobiya waxa ay qabsadeen tuulo ka tirsan dhulka Eritrea oo lagu magacaabo Badme, waxayna haysteen muddo 18 sano ilaa laga saaray TPLF. Bishii Juun 2018, Abiy Axmed waxa uu la yaabay labada dhinac markii uu ku dhawaaqay in dowladdiisu aqbali doonto gunaanudka guddiga xuduudaha Eritrea Itoobiya ee UNBC la yidhaahdo, ee qaramada midoobay kormeerayso EEBC, kaas oo faray in Eritrea lagu soo celiyo dhulal badan ama la siiyo dhulal badan oo lagu muransanaa oo ay ku jirto Badme. Eritrea ayaa Abdisiire sidaas u sheegtay. Maamulkiisu waxa uu qeyn u yeelay go'aanka isaga oo ku andacooday in dadka Itoobiya Eritrea ay isku xidhan yihiin luqad ahaan, taariikh ahaan, iyo abtirsiim ahaanba, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay qaramada midoobay. Laakiin madaxweyne Aase Afwerki iyo dad waa dalkiisa ma iloobin waa bahdilkii taliska TPLF ka dhigay in ay soo maraan 20 sano ka hor, ayuu yiri Kibraba. Iyada oo ay TPLF ka soo horjeedo taliska Itoobiya, hadafka guud ee Aase Afwerki iyo Abiy Axmed ducidnimada iyo burburinta TPLF ayay ahayd, iyo sidoo kale in ay mideeyaan maamuladooda, taas oo keentay in Eritrea ay ku lug yeelato dagaalka ka dhanka ah ciidanka Tigreega.
waxaad ay had gudubiyay xuquuqda aadanaha kana marqaatiyeen naxdin leh oo ka soo baxay dadka tikreega ayaa daah ka qaaday heerka uu gaarsiisan yahay kufsiga oo ay ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ay wadaagsadeen sida kuubka oo ka dhana haweenka tikreega qaramada midoobay ayaa sida warisay kufsigu waxa uu ahaa bil waama uu ka bilaabmaa da'da 80 jir iyo sidoo kale ilaa da'da 27 sano jir dad badan ayaa la kufsaday dad badan ayaa la dhaawacay kuwa aan waxba galabsan ayaa dhaawac daran loo geystay oo aysan weligood ka kabsan sidaas ayaa lagu yiri waxaana arintaasi ay waa ku ankacoodeen xubnahan iyada oo kaalintoodii ugu muhiimsan ay ka qaateen isla markaana ay ku tilmaameen in ay arintaasi tahay mid ugu muhiimsan ee hadda taagan xadgudubyada xuquuqda aadanaha dad badan ayaa la kufsaday dumarka ayaana lagu kufsanayay meelo fagaaro ah qoyskooda hortooda nimankooda iyo weliba qof waliba hortiisa ayay tiri haweeney sida ay qortay The Guardian warbixin Amnesty ciwaankeedu ahaa ma garanayo hadday ogaadeen inaan ahay qof kufsiga iyo rabshadaha kale ee galmada ee ka jira colaadda tikreega Itoobiya waxay muujisay sida xoogaga ku howlan tacadiyada galmada ay u bahdilaan oo maskixiyan u burburiyaan haweenka Evelia Regne oo hoggaamiyaha guud ee xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Yurub ayaa sheegtay in ka badan 500 oo haween ah ay si rasmi ah u soo sheegeen tacadiyada galmada laakiin tirada ayaa la filayaa in intaasi ka badan tahay ayaa lagu yidhi warbixinta kufsiga ama kufsi wadaraadka ka suko xaluun baahsan ayaa iyana ka soo baxaysa waa abaartani waa mid aadami ah oo aadmigu sameeyey ayaa la yiri sida laga socotay waa qoondaynta heerarka hubinta cuntada ee isku dhafka ee IBC loo yaqaano markii la abuuray si loo qiimeeyo markii hore la abuuray si loo qiimeeyo macluushii Soomaaliya ee 2012 in ka badan 300 qof oo tikri ah ayaa hadda wajahaya wajiga shan musiibo halka in ka badan 5 milyan oo qof oo wajahayaan wajiga 3 cunto qalalaase iyo wajiga 4 cuntada degdeg ah cunto la'aanta sida kufsiga ayaa loo adeegsadaa hub lagu burburiyo mucaaradka sida laga socotay dadka goobjoogayaasha ah ciidamada Itoobiya iyo Eritrea intii ay haysteen tikreega waxa ay gubeen dalagyo waxay dhaceen dugaamo waxayna dileen xoolihii duurjoogta ahaa ama duuriga ahaa sida fakasboom lagu soo wariyey oo ay fakas sheegtay waxaa soo dhan waxaa kaabaya xaqiiq ah in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba waa xayiraan gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa qaybo ka mid a tikreega eedeentaas waxaa xaqiijisay qaramada midoobay laakiin waxaa beeniyey dowladda dhexe ee Itoobiya haddaba miyay nabad ka dhici doontaa Itoobiya waa su'aal kale oo isweydiin mudan mar kasta oo dagaal uu sii socdo waxaa sii adkaanaysa rajada nabadda intaa waxaa dheer joogteynta nabaddu waa u dhib sida keenisteeda haddii aysan ka badnayn si wax looga qabto dhibaatooyinka kor ku xusan waxaa degdeg loogu baahan yahay waa waddo cad oo ay ku heshiiyaan dhammaan lacyada kuna wajahaan xabad joojinta wadahadalada nabaddhisida dib u dhiska dalka iyo wax ka qabashada xadgudubyada ballaaran ee xuquuqda aadanaha ee dhacay 11 bilood ee lasoo dhaafay sida uu ku dooday dihando nabadda xagga kore waxa ay ku lug yeelan doontaa wadahadallo hufan oo u dhexeeya axmed iyo sidoo kale xubnaha sare ee maamulada ee la yeelanayo hogaamiyaasha kacdoonka ee tublef nabadda hoose waxay u baahan tahay kalsooni dhisid ka dhex timaada tikreega iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya gaar ahaan oromada ama xaalada midda kale dhammaantood waa Itoobiyaan oo waa loo baahan yahay faragelinta dibadda ah ee lagu beegsanayo nabadda waxay u baahan tahay dhexdhexaadin ka timaada wadamada afrika sida Ghana iyo sidoo kale Rwanda kuwaasi oo doonaya in dib u soo nooleyn afrika inay noqoto unuga xoogan oo dhaqaale iyo siyaasadeed oo adduunka ah iyada oo lagu sheegay wadahadalka marsii horeysay wadamada noocan oo kale ah waxa ay ka wanaagsanaan lahaayeen ama ay ku wanaagsanaan lahaayeen reer galbeedka inay nabadda keenaan maadaama ay si dhow u fahmeen dhacyada dhaqanka ee dagaalka sokeeya abi axmed laga bilaabo nolosha waa noqoshada abaalmarintii ama qaadashada abaalmarintii nobel peace prize 2019 hadda waxaa loo aqoonsaday inuu yahay taliye arxan daran oo aan lahayn hab aan loo meeldayin oo ku wajaha qoomiyadda tikreega oo ah dadkiisii xitaa haddii dagaalka sokeeya uu ka dhammaado muddadiisa waa ay ku adkaan doontaa in uu tirtiro nabaradii dhaxalkalga ahaa ee dagaalada waqooyiga Itoobiya geystay guddaan saaxiibyaal halka ayuu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadkan gaarka ah tan iyo qaybta kale nabadgelyo.